بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعشر كيني لبي صدنات كان مدى عشرة ذي كساب سنة تفسير كسورة النساء ولوحا كجرنا آيدي أهيد إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. مركا كبائر تاسم حيهين كبيرة السقالية تبناد وشرب الخمر خمره العبو خمرنا واحد ليد هذا ما هتنكلية لو يقانو ما خامر العقل هل وحي ما كاقي عقل قاقي الدورية سيب هذا هتاي واستقانا وحي أغ... انت العبتو اما اما عنتو اما دانك قشتو اما قيجسو اما اسكدرتو واحد كسبها هذين كل وضع خمروي بركة خمر هذا وحياة بضم بعلاقة سمية وواحد الخميري خمر ماشى سكن واحد الخميري ولا قلمية وهي وإيش بدلي وحاقو فرب بضم وحاقو بضم ما إلهه قارو حلقة سمية بدر كان عادية أما ها هاتو مسجدة أما جليدة أما قمضيقة يا أقو فرب بضم قمضيقة وحصورن qamadiga ugu badan qamadigana waxa laga sameeyaa wax la yiraahdo waxa laga sameeyaa biirka baasha la yiraahdo biirka biirada ama biirka waxa laga sameeyaa sida ugu fara badan de dad xabashida iyo dadkaasi waxay ka sameeystaan masagada ay ka sameeystaan laakiin gaaladan khamrada ay cabaan mid biirka la yiraahdo waxa laga sameeyaa mid ka mid ah biirada waxa laga sameeyaa qamadiga waxaa jira kuwa kale oo waxa laga sameeyaa cinabka kaas marka waxaa la yiraahdaa wine ama vino kuwa kale waxaa iyagana laga sameeyaa uun haddana mar kale waxaa laga sameeyaa uun sarreenkii ama qamadigii laakiin waxaa ku badan alkoholka ku badan oo iyagana waxaa liker baa la yidhaha khamro marka la yidhaahdo iyadu saddexdaasay u qaybsantaa waana wax la cabo kuwaasaanay caan ku tahay khamradu laakiin waxaa khamra oo kale ah kuwan ama sigaar ahaan loo cabo sigaar ahaan ama la isku daro ama sanka fiif lagu yidhaahdo ama daanka la gashado waxaasoo idil ee daroogayaasha ah ay ugu caansan yihiin heroin-ta iyo kokaynta iyo LSD-ga iyo waxaas ay ugu caansan yihiin iyagana iyagoo tifaftiran iyo waxaan meelo badan baan uga soo hadalay kolley marka waxaasoo idilna waa khamrada oo kale un khamrada ruuxii caba hal mar ruuxii cabo waa uun laakiin ruuxii daa'imo oo dadkan alkoholiga la yidhaahdo wuxuu yidhi nabigu janno ma galaan laa yadkhulu ljannata dad la yidhi baa jiray saas laa yadkhulu ljannata jannada ma galaan mudminu khamrin qof alkoholigaho khamrada kuwa khamrada uun caba iyo wixii la mida khamrada wixii la mida oo dhan jannada ma gelayaan mudminu khamrin dadka marka saasaa la yidhi ta kale ilaahay wuxuu yihi rasuulku sal alayh wasalam ilaahay wuxuu ballan qaaday in allaaha wacada ou cahida liman sharaba alkhamra qof khamrada cabay an yusqiyahu min tuuni alkhabaal inuu ka waraabiyo dhoobada alkhabaal la yidhaha dhooba tiinu alkhabaal marka waa la weydiiyey waxaa la yidhi rasuulallahu tiinu alkhabaal maxaa la yidhaha wuxuu yidhi cusaaratu ahli annaar dadka naarta gala malaxda iyo mililka iyo waxa ka da-aya oo ka daadanaya inta lasoo horiyo kuwaasaa la cabsiinaya oo qofki khamrad cabi jirtay mase maa ku raxaysan jirin tan cab baa la leeyahy
مدة سيديرات مرك خمرة هذا تفاصيل شيء هذا مقلينه عقاب كذا نوكاس روح أنتوا عبوا كل أنت وحساس وجيه مدة كلاوا قماركي القرآن قال لقوة الشيء إنما الخمر والميسر والأنصاب والأنزلام والرجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون أنت هسال إسدابة مرك قماركنا وحولها سيدة باختيار نصيبك أما سكا سباكوية ما هذا الوقع توي حولها سنة وحران لقول نار قلي تكوبي اللواتنات قذف المحصنات قبار على وحبكو أغين قف دمرة قبار ساون بالسكالية قف دمرة أو نورسون أو حسن كجرتا أو أترى هذا ويزني ستي قذف بالينا أما حاس كاغا هاتو أما عيدك لها هاتو أما أي بني آدم كي قبرني أترى هذا ما تاسوي زيني ستاعمه ويقرفتاعمه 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 إيادنا دم بيادة واوين إيا نارتا لغو قلوه وانا لغو وانا حدنا ويلي هذا هو سديتن سديتن جيدل وحنون بضانا ولغو لفنية مدى لبي اللواتنات والغلول من الغنيمة تنمرر بضمان سوء أرقني قال دي مسلمين تبعد قالنتي غنيمة حول أيا لقال دي لقى صور دعي يقول هدين ندعان وحوظ ويقاذن أيان وحصل صور دعي وحال ربائن لكينو وقفك أميركي وقايبيو هدو صندهين أميركو انتو أمر بحيانو والبوح وقاتو لي هدو أميركو قو أمير لما له سيفي عنو وفيرسا بسود أرين تاقن بايسانهين لكن هذا أميركو مركي سهرب بحيو هذا ورنو والبوح قاتا أي إسكالي يهي تاس غلول مركا لميرا وامدا أي تاين وحي لكيانو قف كي وحققر صدا نار تايو قليا دليلنا وحاو دقال كي خيبر رسولك صلى الله عليه وسلم مركو دقال كي رماضي سوى ميل جوغا واربحين بالسيني هبلو شهيدي هبلو شهيدي هبلو شهيدي هبلو شهيدي هبلو شهيدي مركي اللي بيودا ما كاس كلافة كاوحان أركا يابودي إساقو أو شالمد أما قربصار أو قرصدي أي كو قواني سنارتا أيان أركا ياي ننكا كير كبال ديجري مروح أوحونا كم إذا خدمد النبي صحابي نووه شالمد هاد وقاتي أما قربصار وي مدك علي واتوغة دوالي يغان مركا توغو عقاب بيلي دوغ عانتا لغو قوين مدك تأه هذيك البي هذيك هو عنق الطبيعي حدا لقطة تقال ساس توجر ولا يقانا إن تهيدن بوين ولا يقانا توجر مركا ونوعية بدن تاعي لكن ده كوي يقانا وح توجر ويقانا وح بقى ما بحنا فافهين وما بحنا متى كله وقطع الطريق وبرعد نمو برعد ولا يقانا برعد وانين هو بيسن وده كحق وحق قاطع نين هو بيسن كوه هو بيسن وضد كالي انت الى هنجدك اقلان وحوض قادن يصفي عمانو نقانا كواس الدونك مركا لجوغو آيات باكو سوى الدكتالي الى آيات الحرابة وحالي إن الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم آيات داس أما لبضاء آيات وحي كهليا برعدة برعدة أفردا بأي مدقليا إني دل يلعب الجيستان إني دل وجيستان واحد لعاني وايان إني وحون لعاني يسوي واحد دلين إيو انت عبا انا نسمعني ودادك عبسي قليان مركا اقاب كوضو وحاوي هدي واحد ديلان اي واحد نعان وانا اللي ديلي وانا اللي دلدلي مركا الانتين كدي بهروي لقماء السدح مع الوضباء اي صرناني يان اي بنان كأولي يان سي لوقع برقاتو هدي واحد عينا لوق يقعان اسراف اي اللي قويني ويسي واحد ديلين هدي اي انت عبا اي سنسمعيننا ويددك عبسي قليا نوال مسافرين ماشا لقى مسافرين
marka kuwaasina waa sidaas. Midda kale alyamiin alghamus, alyamiin alghamus horaan uga soo hadalay waxa weeye labay kale jirta horta dhaarta, midi waxa weeye waa shahaadatu zuur, markhaati been ayaad furaysaa inta lacag lagu siiyey ama xigto, labadaas mid un. waxaa la yidhaa dad baa waxyaalaha lasoo qoray ka mid ah jaamacaddan hadda adduunka ugu caansan ee la yidhaahdo iyada marka jaamacadaha la tartansiiyo mar walba kow noqota ee la yidhaha jaamacaddan Harvard, malaha kuliyadaheeda ee ka hadla culumta insaaniga humanitieska, mid ka mid ah mise kulligood sida qoraal baan ku arkay uun waxaa ku qoran derbigeeda wax cadaalad ka hadla, waxyaabaha cadaalada ka hadla waxa ugu yaab badan aayaddan, marka aayaddanaa qoran baa leeyay. aayadda ku taala waa suuratu nisaadan waan gaari doonaa. waxay leedahay aayaddu waxa yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lillah walow calaa anfusikum ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يعني آيات وحي كهذا سواء آيات عجيب لي حقا مركا محكمة ضيء عدالة مركا لجوغو آيات وحي لها هاي مؤمنين هاي كونوا قوامين بالقسط كو أتاقن وإلالية cadaaladda noqda. nasiib darro dalalka muslimiinta waxkadaha waxaa u wada qaran wa aqiimu lwasna bilqisti baa u wada qoran, wax cadaaladu ay samaynayaan ma jiro. marka ilaahay wuxuu leeyahay aayaddana ku leeyahay kunu qawaamiina bilqisti, ma aha ilaaliya kale kuwa u taagan oon shaqo kale lahayn cadaaladda. kow shuhadaa lilaahi, markhaati haddaad furaysana ilaahay darta u fur, wixii ilaahay kugu og yahay eed og tahay ayaad sheegaysa, waxaadan ogeyna ma sheegaysid, waxaad og tahayna ma qarinaysa, labadaas wey. haddaad wax qarisa waa dembi, waman yaktumaa fa inahu aathimun qalbuhu, buu ilaahay subxaana wa tacaala. waxa aadan ogeyn haddaad ka markhaati fashana waa shahaadatu zuur, marka shuhadaa lilaahi baa ولو على أنفسكم أرنتو حتى أذيك هدايك وقصعوتو كمرخاتي فر أو شيك مركا قفك مركا إساقا أي تهي مرخاتي فر لما يلا هذا إقرار بالي ده دنبيك هداد قشي قراء واي عدالة بساي تهي أو الوالدين والأقربين لبدي هذه والد يا ولا لها يا قرابة يا عرورتا أذور نشي يا كل قود hadday wax dembiga qabaana ku sheeg oo waxaa tidhaha dembiga isaga galay dheh oo ku markhaati fur awil waalideyna walaqrabiina, maxaa la sheegay hadda? qofku naftiisa ugu jecel yahay naftiisa inuu cadaalad ka safareebo oo uusan u eexa naftiisa, maxaa ku xiga labadii dhashay, waxaa ku dhishay xigtadiisa, maxaa kale oo laysugu eexdaa intaa markii laga yimaado? waa ninkii xoolo leh iyo miskiinka ka xoolahada laga xadhig xidhan ama laalibisha ku siiyo ama yuusan ku siinina waad ka xadhig xidhanaysaa. marka waxaa la yidhi faqiir iyo qani ha u fiirinin, iyakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima, labadaas ilaahay baa yaa kaa og, ilaahay baa weli u ah, adiga waxba kaama gelina, iyagana faqiirku hadduu xaq leeyahayna marasii, hadduu qanigu yahayna masalan. mararka qaarkood dad baa waxaa dadka aqniyada iska necab yihiin, waa qani waa necab yahay, markaasaa waxaa isa soo dacweeya faqiir iyo qani, markaasuu faqiirku u markhaati fura, wax beena ayuu ugu markhaati furayaa ninkan cadowga ah, taasaa la diidayaa. marka iyo inaad tidhaa qanikan aad ka xadhig xidhatido aad faqiirka ugu leexato oo tidhaahdo miskiin baa miska la fuulay, labadaba aayaddu way diidaysaa, in yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. falaa tattabicu lhawaa aa la yidhi, siday naftiinnu ay jeceshahay ha raacina. marka waxaa lagu soo khatimay wa in talwu, haddii aad wax qalloocisaan, fiiri qallooc baad gelisay, qalloocaasi inkastaba hala ekaadee, aw tucruduu ama waad ka jeesateenba, xaqii oo cad baaba iskaga jeesatay oo
ودك لا ياد قاعد ما يراها قالو عيسى لا بابا فان الله كان بما تعملون خبيرا وحتى مين سان الهي وغي هي ورا لين كل حساب تمي ايات داسا وحي وحا ليري وحي كو قرنت هي تربيه هارفارد ميد كميدا ايات بل وحي كهليسه دغس عليغاس هي كهليسه مركا اليمين الغموس وحويان تن ادا اسو دمانين دانينيا نبي وحيري البينة على من ادعى واليمين على من أنكر يعني أساسك يا أركانتا دعوة إسلام كواسداس وحبال الله اسكو قبصدي لول كان أنا عليه يمليه بال الله اسكو قبصدي نينك له لول كان أنا عليه وحال غرب عمر خاطئ إنو كان هدو كاني وايو كاللغو شاكتي وحال ربع إنو دارتو ويداهدو وحان كو دارنا يا إنو صلحين marka qofkii wuxuu u san lahayn isagoo og ku dhaarta si uu wixii u qaato way yamiil qamusta yamiil qamusta waa taas kabiirada 92 86 waa dhulmu dhulmu waan ka soo hadalay marar badan maan ka soo hadalay dhulmi ظلم يقول إنه عيب بدن يهين، بس كسر كوبين ناقون. ظلم واحد اللي يده هذا، هدي اللي جاي مع الدقاء إلهي للظلمين يو شرك ي مع الصيادة. تذكر لحدي سمرك على استلمين يو حوي. ظلم هرتا واحد جاي يستقف حوق له. ظلم أنا وح كده عاقف تبردرن. حوق وح كي ما دا جوينا ولا اسكت ظلم أي والدولة نمو يكون شكت الدولة أي يكون شكت. حوجة يا أود الدولة دا ولا سكون مقونيا ولا سكون المياه حوجة قبيلك ولا سكون المياه قبائل كواوين مركي هو بيسينهين اللي سدوني حولها اللي سقى هذا نجريها لقى قاضن ولا وقف ضوبا العقبة لقى قاضي وح سيف عم بينه نقانا من وحالي لي وح محيد هذان بكلال منن كذا جوك تمحي اللي بحلا لا ذا قبيلكم مركم إيش تصدقين هاي نكون ربط دولمي تاسو waad dhageysateen sheekada oo mar walba aqriyo idaa jaa ninka la dhigi jiray matan ciideed iyo wuxuu sameyn jiray iyo wixii ka dhacay Soomaaliya dagaalkii sokeeye qabiilkan waa la isu adeegsadaa waa la isku dulmiyaa dowladnimadaana ka sii weyn waxaa ka intaa ka sii kaska waxaa ka mid ah physically wuu ka xoog badan yahay wuu ku baadi wariyaha maalin walba intuu ku yimaado keen wax ku leeyahay wuu ku baadi meel aad u dacwootay iyo qabiilku difaacayo إن عيد كله كنت فعلي دولنا ملهي مركزه وكبعضي يا مالين والبا تاه مرت قفك حوق قلة يا كتبرت الدرن يا ظلمية أنت هسا وكوي مادة محوكوي مادة مركز سو كل عاد ظلم يقول ظلم يقول حوي أما حق على هذا هاي بالقار قاضي يا حول على هذا هاي بان كادعي قري على هذا هاي بيرت هذه وحاجي بان كار قاضي وها ذوق حقوق على هذا هاي يعني كان قاضني أما دنبي آذان هاي بانكو ساريا لبالهاس طول مقال لبالهاس سوكي مادا واتا اللي يداهدو وان بيا كعب بيا وحو كعب بيا يعني مال بيوه بيا دعضاء كر وماشي بيوه كسو دعيا بوحي استهاجي يي أما دواع استهاجتي مركاسا واحد تلي إن دان دان ستير بتاع محد بيها إيجار دوا بيسي مثلا مثلا كار دوا من بيهو بيش يكي من ين هذا الجوع بي الله أو هذا من كرتولي محد يعيد سنة كي هوري ما بعد دالن بود سنة كي هوري هذا ميت كي أقوى ولا الكابو هذا لقوا عقابي وحياة بس ذا أك ويد عن أركا دول مجا قفك حوجة بدن بس ذاس وحويان حق عذن لهين حق عادي أيوكا دوتي وكاق عذن دم بأذن هين وكساريا قفك ظالم كأنا وحويان وحا سوغيا لب وين با سوغيا آخر مركة لطاقو سغال كنتم سغال دور حديث بانك شيء جينا دور حديث
ayaan ka sheegaynaa dulmiga si ay arrintu u caddaato. Horta dulmigu sidii aan sheegnay ayuu ku yimaadaa. waxyaabaha qofka lagu dulmiyana waxa weeyaan ama naftiisa naftiisa oo ama disho ama dhaawacdo amaad aad u geysato naftiisa, maalkiisa iyo xaaskiisa ama sharaftiisa. intaas weeye waatuu nabigu yidhi isagoo ka dardaarmaya maalintii xajkii dardaaranka ama khudbadii dardaaranka. waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkii uu dadka xajisiiyey oo xajatulwadaac la dhihi jiray kii dardaaranka, dadku la dardaarmayey. xataa hadalkiisa waxaa ka mid a waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaydan arkinay warka aan sheegaya iga weelayay. marka mabaadi'da guud ee islaamka oo dhan ayuu ugu celiyay dadka, dadka soo xajiyeena boqol kun ay ka badnaayeen. marka wuxuu ka khudbeeyey carafo, uu ka khudbeeyey minana saddex maalmood buu ka khudbeeyey. saddex maalmeed mina la joogana wuu khudbeynay. marka khudbooyin oo soo koobayay mabaadi'da guud arkaanta islaamka. waxaa ka mid ah khudbooyinkiisii ina dimaa'akum, haddaad muslimiintahay dhiiggiina, wa amwaalakum iyo hantidiina, wa acraadakum iyo sharaftiina oo ah haweenka, wixii ku saabsan haweenka dumarka ku saabsan. xaraamun calaykum ka xurmati yoomkum haada fii baladikum fii shahrikum haada fii baladikum haada. diidkan su-aal buu ku bilowday oo dadkun uu weydiinaya uu leeyahay maanta maxay tahay, bishani maxay tahay, halkeen joognaa? saddexdaa su-aalood. maanta waxaa la yidhi waa maalintii oo naxriga, meesha aan joognaana waa maka baladullaahi alxaraam, maalintuna hadde waa maalintii oo yowmu naxri. saddex maalmo saddex shay oo saddexoodba xaraam ay ka ilaah agtiisa ka yihin dembi la gala soo maaha. markaasaa wuxuu yidhi dhiiggiina iyo hantidiina iyo sharaftiinuba waxay xaraam idinka yihiin siday saddexdaasi xaraam idinka yihiin. marka wuxuu kusoo khatimayay allahuma hal ballaqtu, ilaahu ma idin gaadhsiiyey? markaasay allahuma bala ay dhihi jireen. nabigu dardaarankiisi waxaa ka mid a xadiis bukhaari uu warinaya iyo axmed iyo abi hurayra, man kaanad cindahu madlamatun liakhiihi min cirdin aw shayin falyataxalalhu lyowma min qabli allaa yakuuna diinaarun walaa dirhamun. xadiiu lmuflis baa la yidhaha kan, xadiiu lmuflis ayaa la yidhaahda. xadiiu lmuflis muxuu yahay? qof baa rasuulku wuxuu yidhi, hadda siyaabo badan buu ku yimaadaa, hadda sidan uu ku yimid, laakiin waxaan aqrinaynaa sida xadiiu lmuflis uu ku jiro ee asalka. muflis maa la yaqaanaa? waa nin hanti lahaa oo hantidii dhaaftay un waxba haynin, kaasaa muflis la yidhaha carabiga. soomaaliga waxaa la yidhaha wuu hantiiray, wuu kacay, saasaa la yidhaha, wuu kacay baa la yidhahda. dukaan buu lahaan jiray, dukaankii baa la xidhay, dayn baa loo wada qabsaday. marka su-aal buu nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi man ilmuflis, atadruuna man ilmuflis? war ma taqaaniin ninka la yidhaahdo ama qofka la yidhaahdo wuu kacay oo hantidiisiibaa dhan baa dhaaftay? qaali waxay dhahen, yaa rasuul allah, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. ruux aan wax uu isku furtaba haysanin, wax walba ay dhaafeen gambiya baysteen aan haysanin, mood iyo nool midna aan haysanin baan idhahna. may wuxuu yidhi rasuulku, in almuflisa min ummatii, muflisa dhabta almuslim alxaqiiqi baaba laga wadaa asha waxaa loo gelina waa sidaas. almuflis alxaqiiqi, qofka mufliska ah ee faramadow ee dhabta ah oo min ummatii ka mida yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, waa qof man yatii bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin wa xajin, acmaal badan oo khayr ah oo salaad iyo xaj iyo sadaqo iyo silat wax badan buu la imanaya, camal khayr oo badan baa u tuulan. laakiin maxaa dhacay? fayatii waqad shatama haada wa akhada maala haada wa nabasha can cirdi haada wa daraba haada wa safaka dama haada. dad unbaa saf soo gelaya,
dadkaasi waxay leeyihiin guu icaayay, mid kale wuxuu yahay xoolahaygu iga dhacay, mid kale wuxuu leeyahay maaragtay cirdigayga iyo haweenkayga iyo waxaasuu caayi jiray, mid kale wuxuu leeyahay maalin buu awood sheegta wuba igaraacay, maalin buu igaraacay, mid kale wuxuu leeyahay wuu idhaawacay oo maalin buu midi igeliyey ama idakharay ama wax saasa. Maxaa ahayd dee maalinta? Waa maalinta cadaaladda. Fayu'khudu lihada min xasanaatihi, dadkaan safan waxaa lagu qaambixi oo lagu qaambixinayaa xasanaadkii tirada badnaa uu la yimid ee soonkiisi iyo salaadiisi iyo xajkiisi iyo zakadiisi wixiisii, yaa in u dhigata dembigu qofkan ka galay baa la siinayaa. ilaahay baa yaqaana. wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati, buu ilaahay yidhi. miisaan sax ayaa yaalla, inta qofkan u go'da dembigu u galay, inta xasanaadkiisa u go'da ilaahay baa yaqaana ee u dhiganta ilaahay baa siinaya marka. wahaadaa min xasanaati, kaasi waa fulay, ku kale haddana waa loo goynayaa ku kale sidaas. fa in faniyad xasanaatuhu, wanaaggiisii haddii uu dhammaado, waxa alla wixii wanaag uu la yimid xasanaada hadday dhammaadaan, wixii hadday dhammaadaan, welina wax lagu leeyahay oy dadkii wada ay wada taagan yihiin, maxaa la samaynaya? Maxaa la yeeli markaas? Waxaa la yeelayaa markaas qofkii dhib baad u geysatay, xaq buu kugu leeyahay, xasanana agtaada ma taallo, maxaa la samaynaa? Dembigiisii intii aad dembi ka gashay in la eg inta lasoo qaadaa adiga dusha lagaa saaray, ku kale haddana dembigii baa dusha lagaa saaray. wax xasanahii agtaada ma yaallo oo xasano dhan ma lihid, intaasoo sayi-aad iyo xumaan oo dad kale laga soo qaadayna dusha lagaa saari, maxaa natiijadu marka maxay tahay? fayulqaa fi nnaari, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof aan waxba haysanin buu noqon, oo xataa dayn lagu leeyahay. dembigaa lagu saaray waa dayn. mufliskaasaa la yidhaha marka. almuflisu min ummatii, kaas wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. marka dhulmiga iyo waxa ugu darani waa midaas weey. marka waxaa la rabaa inta aadan dhimanin inaad qofkii wixii qofkaad xoolo ka qaadatay inaad xoolihiisii u celiso, qofkii aad xamatay inaad tidhahdo war waan ku xantay maaragtay icafi inaad tidhaha wey. maxaa jira nabigu wuxuu yihi man kaanad cindahu madlamatun liakhiihi, qofkii qof walaalkiis aad dulmiyey oo muxuu yahay waxaasi min cirdin, sharaftiisa aad wax ka sheegtay aw shayin om wax kale, fal yataxalalu, hadda ka xalalsada alyowma, intuu maanta nool yahay, min qabli allaa yakuuna diinaarun walaa dirham, inaa intaan la gaadhin maalin aan lacagi shaqaynaynin, dirham iyo diinaar midna uusan shaqaynayn, iyo saaxiibtinimo iyo qaraabo iyo midna aynan shaqaynaynin, inta adduunyada marka la joogo lagu samatabaxo midna aysan jirin, intaan maalintaa la gaadhin hadda intuu qofkii nool yahay iga xalaali hal yidhaah. marka kii hore isku mid yihiin, in kaana lahu camalun saalixun, haddii uu leeyahayba wax camalaho wanaagsan uu leeyahay, ukhida minhu biqadri madlamatihi, intuu la ekaa dembigu uu kan ka galay in la-eg ayaa looga qaadayaa. fa in lam yakun lahu xasanaatun, haddii uusan lahaynna, ukhida min sayi-aatihi, dembiyadiisi baa lasoo qaadayaa, sayi-aati saaxibihi, fa xumila calayhi, isaga ayaa lagu rari, isaga ayaa lagu raraya. marka kaas iyo kii hore way isdhammaystirayaan. marka dhulmiga qaababka uu ku yimaadana waa saas, oo waa nin xoog leh waxaa la dulmiyaa mid miskiina, meesha majaalka uu ka dhacaana waxa weeyaan naf iyo maal iyo cirdi, saddexdaas weeye. waxaa kaloo aada uga dhaca dee maxkamadaha meelahaasaa laysku dhacaa. marka arrintii ku saabsanayd dulmigana oo dembiga weyn, intaasoo xadiis aan ka soo qaadanay way badan yihiin xadiiska iyo aayaadka ku saabsanayo, haddee aada uma dhexgelayno. waxaan rabnaa oo keliyata inaan isku baraarujino dembiyadan waaweyn ee ilaahay uu yidhi in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi-aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman, dembiyadaa waaweyni maxay yihiin si aynu u ogaano, aynu isaga ilaalino. hada wabillaahi tawfiiq, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله.